anigoo school fees lay soo fiijiyey iyo aabbahay oo la kajabay oo magaalada la keenay oo yaala ayaa meesha aan ku kulanay. PhD-gana waxaan helay Commonwealth Scholarship oo dowladda Ingiriiska ay bixiso oo iska competitive u ahaa. Marka anaga su-aalahaas aan isugu weydiinay, marka waan ku adkaysanay in auditka aan sameyno qarashkii ku baxay doorashada, maadaama qarashka aad u badnaa, si aan u fahanno in qarashka ku baxay meesha in si sax loo isticmaalay in kale. Marka adi tiiba maaragtay anaga muran naga dhaxday guddiga doorashooyinka ka dhex abuuray, sidaa darteed kuwa hadda meesha ka baxay waqtigaas waxay la safteen Chilobakia ay la safteen. Marka inaad noqotaan adiyo mowlu dadka kusoo haray Wafula Chebukate tren noocee ay gelinaysay intaad maxkamadda go-aankeeda aysan ka gaarin waqtigaasi sida kuwa horta ninka Soomaali oo kursi waayo dhana waxay dhahaan guuliya kursiga nibnaga naga lumiyey ama naga xabay. So taas waa iska caadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Sirta Horumarka oo aan ku wareysano shaksiyaadka magaca bulshada Soomaalida kule si taariikhahooda wax badan aan uga faa'iidno, isla markaantaasina annagana nolosheena aan uga horumarino. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Professor Cabdi Yaquub Guuliye, waxaa filayaa magaciisii waqtigii doorashada ololeheeda lagu jiray ilaa doorashada inuu aad idinku soo batay ilaa doorashadii lasoo dhaafay 2017-kii. Maantana taariikhiisii ayaan wax ka eegi doonaa hadduu Allah wadala inuu idmo muddada saacada soo socota. Ugu horreyn Professor, inoo soo dhawow Iftiin FM iyo KBC guddaanba ku soo dhawow. Professor Cabdi, kaaga mahadnaqayna. Ugu horreyn, haddii aan adiga taariikh dheer aan ku geliyo xusuus sanadkaa dhalatay iyo xilligaa dhalatay iyo magacaaga dhamaystiran haddaad noo sheegto. Mahadsanid. Waxaan ku dhashay anigu miyiga countiga Wajeer, taqriiban waxaan umaleynayaa sidii oo waalidiinteyda ay sheegeen oo around lixdameeyadii 62-63 meelahaas ayaan baadiyahaas ku dhashay. Degmada oo berigaa la dhihi jiray Wajeer district oo hadda Wajeer county. Magaceeda oo dhamaystiran waa Cabdi Yaquub Guuliye. Inkastoo markii dugsiga hoose aan dhigin jiray aan laba magac dhigin jiray, Cabdi marna Cabdiraxmaan hooyaday ay taqaano, hooyaday aabbahay Cabdiraxmaan ay yaqaanaan. Anagoo dugsiga yar markaan laba magac baan dhigan jiray, mar maalin baa leeyo intay macalinku garaaca uu yiri magaco xulo Cabdiga, marka sidii ku baxay gartay. Marka saasaa ilaa xilligan magacaasaan aan maragtay la yaqaanay Cabdi Yaquub Guuliye. Inkastoo hadda waddanka aan joogno, Cabdi Yaquub hadaa tiraaho nin oo garanaya ma jiro, oo hadda magaca oo caan hadda ii noqda uu yahay magaca awowkii oo Guuliye. Si fiican waa gartay waagaasi. Marka sanadka Kenya xorriyadda ay qaadatay ama sanad ka hor Kenya xorriyadda ay qaadatay ee dhalatay 7 sano 8 sano kadib ayaan filayay waxbarasho kale aad bilowday. Horta meeqa sano jira waxbarasho ku bilowday? Horta laba jeer iskool liigay. Markii hore waxaan filayaa in 70-meeyadii liigay 1970s. Marka ilmi yara iska ahaa waana ka cararan iskoolka markaas. Mar labaad baa laygu celiyey, I think 71-kii mi ahayd inaan bilaabay dugsiga hoose. Waaga meesha aan ku nooleynay ma jirin kindergarten ama nursery schoolska, marka toos baa iskool loo aadi jiray primaryga. Dadkana inta badanaa waa agekooda waa la cabiri jiray, waxaa la dhihi jiray gacantaada midig haddii ay soo taabato dhegta bidixdaada iskool waa geli kartaa. Cabirka la isticmaalay kaas u ahaa jiray waagaas. Marka adi kolley waqtigaas aan bilaabay primariga, Griffith primary waan ka dhiganay. Waxaan bogay KCPE-da, CPE baa la dhihi jiray waagaas, Certificate of Primary Education, 1978-kii. Kun sagaal boqol toddobaatan iyo siddeetii aan CPE-ga aan dhameeyay. Kadibna secondary waxaa la i qaatay iskool ku yaala Isiolo oo la dhihi jiray Garbitula High School. Kaasan secondary ka bilaabay. Kuwa gartay intaa primaryga aad ku jirtay
waxbarashada maadooyinkeed xiisayn jirtay? أنا أنت بدنا ساينس كا حسيناي واغاس certificate of primary education كا وحان كهيستي 30 points out of 36 وحان حسوستا إن ساينس كا أنكو فعدا يو حسابتا مركزاسا ما دوين كا ساحيسينا واغاس واغر تي سكندريغا ياد اوغودو بتاقر باتولا ما دوين كو حما اسكا بدالي حيساغا اما كوا ام باد تنكو سيدا داشي Naturally, أنا science student أسكاها مركا سكندري حتى 79 مركا مشكا بلاوي ما دوين كا ان مارتي اد اوباسي فون فوهي وحايا ساينس كي هاين In fact, division ban heli lahay division waxaan ku gafay 2 point marka waxaan haystay strong division 2 labada point waxaan u maleynayaa inaan ku gafay arts ka my language iyo literature ka iyo kuwaas inaan ku gafay u maleynayaa waa kartay kadib secondary waa dhameysay maxaa xigay hore ma jaamacad secondary horta waa adiga iska family iska litan ka dhashay dhowr jeer baa iskoolka laga eriyey school fees dartii ilaa 6 jeer waqtigii ugu dambeeyey aan dhameynayay secondaryga anigoo u maleynayna xataa inaan iskoolka dhameeyo inaan imtixaanka samayn doono ayaa naaga caddaan oo iskoolka beri jirtay iyo oo waqtiga isaga ah fasax dhulkooda u caddi Mareykanka ayaa maaragtay kal dardaartay in maaragtay aan la yeerinin soo marka saasaan ku dhameeyey iskoolka laba jeero kale horo school fees li eri mar schoolka inaan ka baxaan rabi form 2 ga markaan joogay maxaa muddo waqtiga isaga ahaa form 2 exam la sameen jiray oo la dhihi jiray Kenya Junior Secondary Education Examination KJSE baa la dhihi jiray marka inaan sameeyo oo kadibna aan school iskaga baxa iyo mar hataa aan go'aansaday laakiin aday tii haddana may suurtagelin odayga abe allah raxmad ayaa maaragtay igu dhiirigeliyey inaan maan iskoolka iskaga noqdo kadibna adiga maan xoogaa kaalmaan meelaha ka helelay marmar qaarna iskoolka ayaan ka shaqaynayay bagaas camal oo hadda iskoolka garbitula waxaan xasuustaa form 3-gii in aan group yaro anaga oo deyn lagu lahaa in iskoolka aan deernay oo holiday laba holiday aan aadin holiday ee waqtiga iskoolka la xiray anaga meeshaan ku hari jirnay oo si aan u shaqaysano aan lacag aan school fees kaga bixinno oo iskoolka uga helno marka deerinta iskoolka ma dhagax lagu dhisay ama oo la soo jara ma oo ma ahayn waxay iskoolka garbtula ma qana inta garanaysa laakiin waxa meel yar ku rumaanay waxa dhagax badan marka iskoolka marka la deeray waa in godad la qoda godadkaas oo dhagax miran ah marka waxaan ku qodi jirnay wax la hojaakama ma la pressure ah ku qodi jirnay godadka marka waxaa la surayaa tiirarka marka la soo wadana wayrki baa kor laga marinayaa marka aad saasan sameeyeen waa kartay waqti adag iyo nolol adag dhanka waxbarashada ay ahayd secondary marka saas ayad ku dhameysay secondary saas ku dhameeyay waxaan dhameeyay 1982 gii aan dhameeyay saan hore u sheegay division 2 aan haystay oo strong ah kadibna A level baa ligu yiri Njiris la school la yiraahdo ku yaala Thika madama aan secondary aan si oo dhib leh aan ku dhameeyey si dhibaataan ku dhameeyey marka adiga ima muuqan inaan A-level ka aado marka waa iska dhaafay A-levelkii marka aan dhaafay iskoolkii baa haddana waxay igu dhaheen anaga garbtula A-level ay markaas bilaabeen in fact sanadkii labaad ay markaas intii A-level ay bilaabeen la marayay markaas ay igu dhaheen iskoolka A-level uu imaaw tiin way suurtogeli way sababtoo ah level haddaad lacag bixinayn ma ka qayb geli kartid marka sidaa darteed waa level ka iska dhaafay marka waxaan galay military-ga waxaa la qaatay cadet ko la hijri waagaas 1983 gii waa la soo qaatay wajar fakt kaliga baan ahay qofka la soo qaatay muddo kadib meesha laga soo qaaday adigan waxaa la keenay Njoro Nakuru
meesha oo Armed Forces Training College lagu sameeyo ay ku taalla college-ka oo military. Muddo laba bil ah hoggaan joogay, kadibna maalin baa la yidhaahay un galba iska tag. Inta tababarka socda. Un baa la yidhaahay iska tag. Aday markaa gadaal dambaan ka ogaaday in qof lagu bedeshay. Waqtigaas qof baa lagu bedeshay oo markaana waa saasaan ku baxay. Ma qabalood oo kalaa tababarka aad sameynaysay? 2 months. Hadda laba bilood tababar sameeyay loo dhahay. Waxay dhihi jireen waagaas pre-selection program lagu bilaabay, kadibna tababarka kale kadib toos u bilaabanay. Marka pre-selectionkii dadka ay kaga faa'iideysan jireen waqtigaas, qof aan dhicin Allah waa dhacday, qof lagu bedelaa wax noocaas ay sameyn jireen waagaas. Marka adiga kolleytii qadartii Allah waa ku baxay meeshii, saasaan ku baxay. Kadib waa guriyad ku noqotay? Guri kuma laabanin actually. Marka aan kasoo tegay, gaari bay u soo qaadeen, isiyo loogu tuuray. Marka isiyoodii bay meesha ay geeyeen, marka waa iga tagay, meesha ay iga tageen. Isiyo marka ma adiga codsaday? Isiyo anima codsan. Haye. Laba jeer baan ka yimid, marka horena wajeer bay iga soo qaadeen. Sax. In fact, wajeer diyaarad baa laga soo qaaday Nairobi ilaa Kenya. Nairobi gaari baa laga qaaday ilaa iyo maaragtay Nakuru. Soo adiga ayagun baa gartay inay soo loogeeyaan, kadibna jidmar oo tikid camal ay siiyeen oo wajeer aad ku aad. Wajeer ku aadaa lagu dhahay. Sax. Marka ana isla lacagtii aan isticmaalay oon kusoo noqday, Nakuru baa kusoo noqday. Haye. Matatu baan soo galay, waan kusoo noqday Nakuru. Haye. Toos oo aaday college-ka oo Egerton waagaas. Sax. Meeshu ku yaalay jiray. Meeshu ku yaalay Egerton College la jiray. Marka college-ki yan iska aaday. Waxaa la soo kulmay xilli oo ay qaadanayeen ilmaha oo admission-ka oo sanadka cusub. Ay qaadanayeen la soo kulmay, marka warqadeydii waan sitaa moogta marka oo college-ka iga soo iriyeen. Training markii la iga soo bixiyay, warqadeydii kulli waa la siiyay, waan watay marka. So isla markaa college-ki baan tegay, warqadeydii baan tusay xafiiska admission-ka aan tegay. Waa fi fiiriyeen, waxay igu dhaheen maaha xagad ku maqnaad. Marka aan anagu waxay siinaynay oo ardayda jaamacad college-ka soo galay. Aan xayeysii sameynayna xagad jirtay maxaa u iman weyse mar hore ama soo codsan weyse. Markaada kulley waxaan ku dhahnay wajeer aan ka ibaada, wajeerna kulley nama soo gaaraan akhbaaraadka oo joornaalada lagu qorayo waxaas nama soo gaaraan. Marka kama warhelin xilligaad wax dad qaadanaysaana ma ogeen. Hada maadaama ay arkeen shahaadooyinkaydin ay wanaagsanayeen, marka adigu waxay igu dhaheen waa lagu qaadanayaa. Oo dad oo maaragtay gobolka ka yimidna waqtigaas ay meesha ku yaraayeen. Soo adiga sidii baa admission liigu siiyey. Xataa kooska liiga qaatay ayagun baa undheen kooskana noodisana ka timaada reer guuraa baa tiin kooskan samey. Marka adiga kooska sidii baa iskaga sameeyey koos la dhihi jiray animal husbandry. Diplomare. Soo saasaan Egerton aan ku galay oo diploma 3 sano ah. Egerton marka intaad ku jirtay jaamacadda lacagaha waxbarashadeedna ka waran say ku ahayd ama nasiib wanaag waqtigaas kolleyjada oo dowladda iska lahayd ardayda dowladda ka bixin jirtay qarashka oo dhan balse waxaa la siin jiray xataa lacag dheeri ah oo pocket allowance yaa la siin jiray. Marka waqtigaas anigu way ii fududeed sababtoo ah lacagan college ama waxbarasho iskaga bixiya maan heli karin. Lacagta oo pocket money-ga waxay ahayd ba lacag dheeri ah. It was a bonus for me. Soo marka sidii baa meesha aan ku galay 3 sano aan ku dhameystay college-ka. Waa kartay. Hadda marka nolosha dib aad u fiiriso intaad waxbarashada ku jirtay, diploma intaadan bilaabin, secondary-ga, dhacda mar walbaad soo xasuusato. Kuusoo noqoto mar aad la yaabto mar aad ku xanaaqdo ma jirtaa? Walaahi kuma xanaaqayo, laakiin dhacdooyin badan way jiraan. Tii laakiin igu xanuunka badnayd waxay ahayd markii oo form 2 school fees la eryay. School garbtula kolley intii taqaano waxaa 5 kilometer oo waddada main roadka uu ka baxsan yahay magaalada garbtula oo ciidan. 5 kilometer waddada oo isku xirta Siolo iyo Muddugaasha ayuu ka baxsan yahay.
marka skoolkii markii la yeeriyay waa lugay 5 km ilaa iyo wadada highway oo baabuurta noloshooda socdaan ay marayaan. Marka meeshi baan tegey, waagaas ma jirin basas iyo waxaas la raacayo, waxaa loorida oo cunada qaadaysa ayaa kor laga fuuli jiray. Marka adi kolley meeshi gal amin galaba ayaan gaari oo saan u baberiyahay yaan helay oo darewal baa maaratay ii istaagay oo lay qaaday. Waxaan xasuustaa habeenkii waxaan barinay aldheeraan seexanay. Alaara kadib subaxdii waa adi meeshii baan ka tagnay. Aniga lojin lacag lagu saxdo ma haysan, iska gaajaysnaa. Loriga dushiisa iska saxday, waxaan xusuustaa lorigiina wuxuu waday Fiasi. Waa dareemaysaa Fiasi oo Joan Fiasi ku jirto dusheeda la saxanayo. Marka adigo le meesha iska saxday, ninkii tanbooyga baan maaragtay iska la sheekaysanaya habeenkii meesha iska saxanay. Aroortii meeshaan ka baxnay. Marka adigo le waqti ta oo shan lix saamelaas ayaan wajaar galnay. Gaariga aan ka degaynay waxaa la igu salaamay qofkii hore oo garanaya, waxaa igu salaameen aabaha oo accident helay iyo ajaba ayaa magaalada jooga. Aabeen waxaan ku ogaan jiray marka hore Grif, magaalada Grif oo ilaa iyo 30 miles meelahaas u jirto wajar. Soo meesha laga soo qaaday accident gaarigu ka dhacay, marka adiga baan baa loo keenay iyo magaalada. Soo anigoo school fees la isoo fiiji iyo aabehe oo lo ka jabay oo magaalada la keenay oo yaala ayaa meesha aan ku kulanay. Marka adi kolley taas ayay waxaan u badnaed, sababtoo anoo iskool la isoo fiiji oo lacag laane oo lacag laga rabo qofkii aan u socdayna oo inuu caawiya isagoon xataa jabinba waxba muusan haynin, laakiin hase ahaatee haddana sii jabay aan la kulmay. Marka adi kolley taas ayay u dhib badnaed. Markaas waa marka aan go-aansaday inaan iskoolaas kaga baxo. Asagoon baa dan dhahay iwaani oo dhaa baa ka been ilaahay baa isaaqa dahay iska tawakal iskoolka iskaga dhaqo. Waa gartay egaston aan kusoo noqono kooskaas arrimaha xanaanada xoolaha ayaad samaysay oo waa dhamaysay muddo 2 sano umalaynaa. May 3 sano waa dhamaysay. Maxaa xiga hore maa shaqo ka heshay? Waagaas kolejyada markii laga soo baxo saan dowladda, khaasatan kolejyada oo dowladda iska leedahay, way bay yaraan waqtigaas kolejyada dowladda ay lahayn. Marka waqtigaas markaad kolejka saa uga soo baxdo inta badanaa waa shaqo dowladda dadka shaqeeya shaqaalayn jirtay waqtigaas. Aniga imtixaanka uu dambeeyey markaan saan u bogay 3 sano kooska ahaa, 3 sano oo halkii sanaba 3 times waa exam, 3 jeer aan imtixaanka la geli jiray. Adi imtixaanka 9aad markaan bogey oo sanadka 3aad ah, imtixaanka loo guud oo haddana oral exam oo 3 sano wax lagu baranay la baranayo oo dhan wax lagaa weydiinayo aan samayn jirnay waqtigaas. Adi markii aan oral examkii aan dhammaynay oo ay natiijada soo baxday inaan gudubnay, haddana waxaa soo baxay postinka in ama anaga meelaha nolola shaqala nolola kala diray shaqa. Markaani waxaa la igu qoray countiga hadda Kilifi la dhaho ayaa la igu qoray. Marka adig jaamacaddan kollejka markaan saan u bogay waxaan aaday Kilifi. Kilifi ka shaqo bilaabay 3 sano camal aan ka shaqeynayay. Marka aniga hamigeydu waa inuu wax barto, sababtoo ah ardaydii iskool aan isla dhiginayn from foga markaas A level ay aadeen, kadib jaamacada wada aadeen badi. Marka aniga waxaan isu arkaa inaa maarata wax iga maqan yihiin, soo waxaan aaminayay inaan wax barto aan jaamacad galo. Soo 3 sano aan meesha joogay waxaan codsi u dirsaday jaamacadda Nairobi oo program la yiraa veterinary medicine inaan barto. Adi may suurtagelin waqtigaas in serviceka ama dadka oo shaqaalaha shaqada hayo oo jaamacadda ku laabanaya way yaraayeen. Fursad badan ma heli jirin ilaa ardayda marka iskoolada toos ugu soo baxda ayaa xoogga la saari jiray. Marka adi kolley ima suurtagelin. Markii dambe intaan anigu meesha joogay ayaa waxaa lasoo xayeysiiyey shaqa oo igatoona oo livestock technician oo kalkaaliyaha oo macalinka wax baraya. Marka tii baan codsaday. Codsigii marka aan u soo diray jaamacadda interview bay igu yeereen. Interviewgii baan u yimaaday ilaa Njoro aan tegey, interviewgii baan sameeyey. Kadib
natiijada ay soo baxday marka waxa aniga dad aan ku jiro oo adiga ilaa 3 ah oo aan ku jiraana la qaatay sababta la qaatay waxay diplomaga markaan sameeyay natiijada aan meesha ka keenay ayaa natiijo fiican ah waxaan haystay distinction diplomaga ku haystay marka adiga kulaysidii waxa la qaatan u maleynaya marka jaamacad aan ku laabtay college waqtigaas idoo college ahayd soo iga joon college baan la jiray college baan ku laabtay marka shaqadii oo dowladda aan hayay wasaaradda xanaanaha xoolaha oo shaqeynayay waa iska cazilay ay resign marka jaamacaddii college baan ku noqday meeshi baa marka department-ka animal science aan maragtay ka noqday shaqaale oo livestock technician soo meeshaas in muddaan ka shaqeeyay isla sanadkaas ayaa marka jaamacaddii ay ogolaatay waxaa laga dhigay university college Egerton college-kii ayaa laga dhigay university college oo hoos timaada jaamacadda Nairobi marka programada ugu horeeyay ay bilaabaan waxaa ka mid ahaa programkii animal production oo ki diplomaga aan ku sameeyay camal soo sidaa darteed markaan codsi baan u dirsaday codsigii marka waa laga aqbalay sidii marka jaamacadda aan ku galay isla sanadkan meesha shaqada u tagay dhammaadaba ayaa qadaysay shaqada aan admission ka helay soo 89-kii ilaa 92-kii marka waxaan ahay undergraduate student waxaan ka dhiginayay jaamacadda university college-ka Egerton shaqadiina waad wadataa shaqadii markaa fasax yar ay leysiisay adiga kulley markii hore waa mar dhowa shaqo laga qoray fasax lagu masiin karo waxaase dhinaheen in muddo adiga markii dambe waa wayno ogolaadeen inaan maragtay aan fasaxayna si aan shaqeyno aan wax barano ana department kana ka mid ahaan marka shaqo ahaan toos uma shaqeynaynin oo leave bank ka qaatay laakiin department kan ka mid ahaa animal production hadana sameysay animal production bachelor kid waxa bachelor animal production sameeyay kuwa gartay ilaa iyo PhD wili animal care ayaad ku jirtaa animal nutrition aad sameysay marka bi master diploma degree markaan bogey 92-gii adiga waxaan shaqeeyay ilaa 93, 94, 95 kan aad marka master's wili arimaha xanaanada xoolaha ku jirtay marka su'aasha aan rabaa inaad wax ifaasi subaxay tahay kood hore marka aad Egerton University aad imaanday iyaga ayaa kooska ku xulay kadibna aqoon kororsigaaga isla disrimingi ama isla meeshi ayuu ahaa koosas kale iyo xirfado kale kuma fikirin waqtiga inaan bedelo sababtoo ah jaamacad markaa ku jirto waa inaad takhasus fiican lahaataa marka waa in qofku meel oo loogu aado uu leeyahay marka waa laga fiican yahay qofku marka uu wax baranayo inuu degree wax ku sameeyo master'sna wax kale uu ku sameeyo PhD-na hadana wax kale duwan uu ku sameeyo macnaha qof oo hal discipline oo xirfadeeda lama noqonaysid meel walba waxba ka taabanaysa laakiin you know professional ahaan khibrad meel oo lagu soo aado ma lahaanis oo lagaaga dambay marka PhD-ga Scotland aad ka soo sameysay PhD-ga marka jaamacad la yiraahdo oo University of Aberdeen oo ku taala Scotland aan ka sameeyay master'ska iyo PhD-ga labadaba marka ma scholarship ama master'ska waxaan kharashka iga bixiyay mashruuc oo bangiga dhexe adduunka ay maalgelinayeen oo la dhihi jiray University Investment Project oo marka la mashruucaas oo jaamacadaha waddanka ku yaala caawinayay ayaa iga bixiyay kharashka waxbarashadayda master'ska PhD-ga waxaan helay Commonwealth Scholarship oo dowladda Ingiriiska ay bixiso oo iska competitive u ahaa waddanka dhanna codsi loo soo dirtay marka anagoo yarba maaragtay ku guuleysanay marka saasaan ku helay PhD-ga labadaas scholarship qaabkaad ku heshay wax looga sheegi kartaa ma natiijadu wanaagsan leegayay ama maadaama jaamacadaha iyo waxbarashada la maalgelinayay jaamacadaad u shaqeynaysay waxaa background-kaas la fiirinay maxaa la fiirinay labada scholarship horta waxay khaas u ahaayeen jaamacadaha sababtoo jaamacadaha markaas waa la ballaariyay way badnaa waa la tiradooda la bediyey macalimiin ku filan waqtigaas ma jirin marka waxaa jiray mashruuc oo macalimiinta jaamacadaha lagu kordhinayo marka scholarship-ka master's-ka ku aaday shuruudaha laga rabay wuxuu ahaa first waa inaad jaamacaddu shaqeysa tan labaad waa in jaamacadda ay recommendation ku soo siisa
marka aniga marka igaton ayaa recommendation soo siisay nin waagaas vice chancellor jaamacadda ka ahaan jiray oo la jiray professor Jafet Kiptun ayaa isoo siiyay recommendation kaasa waqtigaas oo u soo diray mashruuca wasaaradda waxbarashada. Marka waa in jaamacadda ay kusoo recommendation soo siisaa. Tan saddexaad waa in jaamacad admission ka haysataa. So waqtiga asaga jaamacad ayda admission aan ka haysta admission oo ogolaasha inaan jaamacadda aan galo. Mida kale degreegi waa in aan si fiican uga baasay undergraduate programki marka waxaan haystay second class upper. So adiga sababahaas aan u malaynaya in jaan ku helay scholarshipka. Tan PhD-ga oo Commonwealth Scholarship waa iska scholarship oo dadka kulli ka dhexeeya oo loo tartamo ahay. Asna waxa way codsi aad darsanaysaa PhD-ga waxaad kusoo samayn rabta concept note oo PhD-ga macnaha baaritaankii waxaad samayn rabta aad ku dhejinaysaa. Midda kale waa inaad jaamacad u shaqeysaa iyada shuruudaha ay ka mid ahayd. Tan labaad in haddana jaamacad ay kusoo recommendation kusiisa ay ahayd. Concept note-ka PhD-ga inaad ku dhejisa ay ahayd. Marka adiga waxyaabahaas oo dhan ayaa marka ii sahlay inaan dadka guuleystaan ka mid noqdo. Shaqada igatoon marka goormaad ka tagtay ama inta haddana fasax kalaad qaadatay? Jaamacadda intan joogay hadba markaan waxbarasho aadayo fasax baa la siinayay. Markaan masterska aadayo waxaan aaday September 2015, waxaan soo laabtay February 20, waxaan waxbarasho masters aaday September 1995-ki, waxaan soo laabtay February 1997. Sababto waqti baaritaanka oo masterskeyda ayaa waqti muddo yara qaatay. Sababtana anaa rabay inaan maaragtay muddo dheer oo baaritaan aan sameeyo. Masterska Ingiriiska inta badan waa hal sana, laakiin aniga lix bilood kale iyo baaritaankeyda u socdaan ku darsaday. Baaritaankeydan waxaan ku sameeyey jaamacad kale ee ku taala waddanka Israel. Aan ku sameeyey marka anoo Ingiriiska ka dhiganaya ayaan Israel ka aaday. Waxaan soo joogay muddo adi 4 bil camal ah, adi 3.5 months camal aan marka baaritaankeeda xagga kusoo sameeyey jaamacad la yiraahdo Ben Gurion oo nin professor ah oo takhasus geela kuleh ayaan la soo shaqeeyey. Marka aan soo bogay jaamacaddii Ingiriiska aan ku laabtay, marka adiga tesiskeedi baan gudbiyey, kadibna waxaan ka qayb galay xafladdii oo qalin jibinta. Marka saas ayaan maaragtay kusoo laabtay waddanka. Waxbarashadii markaa iisoo dhammaatay oon waddanka kusoo laabtay, waxaan ka mid noqday macalimiinta oo department-kan ka shaqeynayay. Marka saddex sano haddana waxbaraye. 97 February aan soo laabtay ilaa iyo 2001-kii macalin baa ka ahaa meesha wax ka barayay. Marka PhD waxaa aaday January 2001. Marka PhD-gana isla jaamacaddii baan ku laabtay. PhD-gi waxaan bogay August 2004-kii ayaan bogay. Marka kadibna waxaan kusoo laabtay jaamacadda PhD-gaysaysta. Marka adi meesha baan waxba barayay, baaritaamadeydan meesha ku sameynayay. Kadib waxaa la magacaabay mas-uulnimo oo department directorate oo jaamacadda ka mid ah oo xil saaran quality-ga waxbarashada, directorate of quality assurance ayaan ka mid noqday. Markii hore deputy director baan ka noqday, kadibna waxaan noqday director-ga ku directorate-ka. Marka aan kasoo tegay ugu dambeysay waxaan ahay director-ga. Marka ardayna waan baray directorate-kaasna waxaan ka ahaa director. Marka waxaan u xil saarnaa quality assurance, macnaha hubinta waxbarashada iyo eegidda tayada waxbarashada ee jaamacadda guud ahaan. Waxaa kaloo aan maaragtay strategic plan-ka jaamacadda ayaan iyagana aan dejinaynay. Performance contracting wax la dhahana waana guud ahaan aan u monitogreynin ama aan u eegeynay. Marka waxyaabo kala duwan aan maaragtay directorate-ka ay sameynaysay ilaa markii dambe jaamacadda ISO certification process-kii lagu siinayay maaragtay anaga directorate-ka inay hoos imaanaysa. Marka howlahaas oo dhan aan fulinayo, aan jaamacadda ka fulinaya. Marka ijeedkan goorma kasoo tagtay?
إجتنا وحن كسر تري جانوري 2017 كي مركي أو جاك شقذان أو بي سي ذان عن هلا حقك إجتنا أنت جوكتي قدي دور شدي يا رماها إجتنا يا د قيب كه يا ناس أكو كشي إن مركا أنا يا عن دايركت كأها يا حتى دايركت ديبتي دايركت أنت أنا ها جامعة دور شدي هذا أنت بدنا و ويرد لي بمنان جرتي oo ardayda iyo maartu isku qabsan jireen hoga maarti si sahlo ma qabannay maarti ardayda inta badan cabashay noocaas ay soo gudbin jireen marka marbay magacaabeen markaan inaan ka noqdo maamula oo doorashooyinka jaamacad marka way alxamdulillaah marka aan qabtay wax dhib oo ka soo baxay ma jirin sababtoo habkan u sameeyay ayaa ahaa heb oo ardayda dhan ay maarti prosesska ay ka qayb qaateen natiijadana nin walba uu arkayo sababtoo ah waan soo rognay waxa hadda aan IBC ku sameeyno wax amal ah oo polling station-na jaamacadda gudaha loo hagaajinayo meelaha goobaha ilmaha ay ku codeynayaan goob kastana waxaan u ogolaanay ardaydii tartamaysay inay la yimaadaan agents-kooda marka adii waxay doorasho waxaan ka dhigay doorasho oo oo nin kasta uu arkayo natiijada siday u soo dhacayso marka taasi ma sabab u ahayd inaad IBC booska soo banaaday hadii laba jeer doorashadaas laba jeer aan qabtay laba sano isku xigtaan qabtay labada sanba wax dhiba oo ka jiray min jirin marka adii processki markuu sanadka labaad uu waqtiga doorashada labaad marka aan ku guuleysanay oo wax ilada ay ka iimaanin oo ardayda kulli macal staffki jaamacadda maamulheeda ay ku wada qanacsan yihiin ayaa marka waxaa la soo xayeysiiyey doorashadan oo macnaha guddiga doorashooyinka marka adi kulli waa laigu dhiirigeliyey inaan maaragtay aan codsi usoo dirsado markii hore hataa waan ka yara xagajiidayay sababtoo markaas mashruuc kale oo aniga aan mas-uulka ahaa ayaa diyaar ahaa oo 600 million ah laakiin mashruuc oo shan sano soconayo oo ilaa sanad iyo bar ka hor aan ka shaqeynayay oo bangiga dhexe uu maalgelinayay ayaa diyaar ii ahaa qarashkiisuna sidaan sheegay 600 million uu ahaa uu ku baxay marka mashruucaas oo aniga aan liider ka ahaa ayaa diyaar ii ahaa markaani marka hore waa ka yaraa caga jiidayay inaan maaragtay aan codsigaas hataa aan soo dirso adi kulley saaxiiba iyo dadba maaragtay igu dhiirigeliyeen inaan iska diro codsiga saaxiibadaada marka ma maamulayaasha iyo macalimiinta professorada kale jaamacadda jirtan joogay ama dad kale oo saaxiibadaada kale banaan adi kulley isku jir wax jaamacadda ka shaqeynaya iyo dad oo maaragtay saaxiibanaha iyo banaanka jooga adi nin walba waa fursadan inaad heshaa oo laga yaabaa codsi iska dirso adi sidii baa codsiga u soo diray marka muddo kadibna waxaa arkay anaa shootili soo galay marka saasay ku dhacday kadib waa lagu qaatay 2017 kii doorashada ayaa la qabtay haddana 2022 inta 2022 aanu imaanin 2017 kii koo dooro marka banaanka aad ka joogtay IBC-da iyo doorashooyinkii kale dalka ka dhacay koley codbixiye ahayd oo aad ka soo qayb qaadanaysay 2017 kii waad ku dhex jirtay haddana waad ku dhex jirtay khibradaha iyo waxaaba marka hore aad ka aaminsanayd iyo waxaaba hadda isbedelay aad kuu soo baxay maxay yihiin runtii waxyaabo badan oo markii hore ka fikira aan ka aaminsanaa ayaa ii soo baxay inay maaragtay sax ahayn inta badanaa dadka fikradaha IBC-ga ay ka qabaan markaad banaanka ka joogto way ka duwan tahay markaad gudaha soo gasho maxaa yeelay markaad banaanka joogto waxaa laga yaabaa in dadka ay leeyihiin guddigan waa guddi musuqmaasuq ka shaqeynaya waxbay kala hadayaan dad baa kura laga hadayaa waxyaabo noocaase in fikrada noocaase laga qabo oo fikradahaasna ay faafinayaan maaragtay dad doorashooyin ka qayb galay oo ku guuleysan waayey oo sabab un uga dhigaya in guddiga uu wax kastaba mariyey marka ani kulley fikrada noocaas waan iska aaminsanaa ama waan qabay laakiin markaan gudaha soo galay aan arkay habka ay u shaqeynayeen iyo khibrada dadka meesha ka shaqeeya ay leeyihiin kulli wax badan baa iskaga kay bedelay aan hadda ma aaminsani inay maaragtay guddiga wax istaba mariyo midda kale doorashadii 2017 saad ogsoontahay anaga bisha koowaad taariikh 7-aan imaanay waa almost 6-6 bil ka hor doorashada
doorashadan waxaa doorasho la sii qabanqaabadeeda mar hore la sii bilaabay oo gebagaba ay tahay wax walba gebagabaan imaadnay anaga soo waa unan ku biirnay un maaragtay gebagabadii qabanqaabadii doorashada unbaan ku biirnay soo wax badan hataa kamaanan fahamsanayn laakiin hase yeeshee process sii socday oo shaqaalaha ay sii habeeyeen baan dhexda kaga soo dhacnay marka sidii baan maaragtay doorashadan ku galnay hadda doorashada 2022 ayaana lagu murmay kadibna maxkamadda ugu sarreysa dalka Supreme Court la islaahday ayiday oo sheegtay doorashada inay xor ahayd ayaa dhacday waxaana kasii horeeyey guddigii IEBC ayaa kala qaybsamay adiga iyo commissioner kale unbaa kusoo horeen filaya Wafula Chebukate arrintaasi in saddex kariyaatiin afarna dhinac kale idinka jiraan waswaas iyo shaki wax idinkuma abuurin runtii horta markii anaga guddiga aan kusoo biiray 2017-kii doorashadii markii la qabtay kabacdi saan horey u sheegay lix bil ka hor aan doorashadan imaadnay khibrad weyna ma lahayn laakiin doorashadii intii ka hartay qabanqaabadii baan ka qayb ahaynay doorashadii baa dhacday kadib waa yara fahanay doorashadu sidii loo qabanayay iyo waxyaabaha maaragtay in la hagaajiyo u baahan waa fahamsanaynay marka saad ogsoon tahay bishii 2018-kii bilowgeedii waa tii oo afar kale oo saddex kale oo nala shaqaynaya ay meesha ka baxeen oo sababtana ay ahayd ninkii markaa shaqada CEO guddiga doorashooyinka CEO ka ahaa markaan isqabanay shaqada aan ka bixinay sidaas dartiis ay kuwaas kale ay meesha uga baxeen CEO-gana anaga xumaato kale umaanan haysanin laakiin maadaama doorashadii qabanqaabadeedii hore anaga aan ka qayb ahayn qarashkii doorashada loogu isticmaalayna uu badnaa waxaan isdhahnay hadhow haddii oo audit la sameeyo laga yaabay in waxyaaba aan anaga wax ku ogeyn inana la weydiiyo marka sidaa darteed inaan fahanaan rabnay qarashkii doorashada ku baxay siduu u baxay iyo maaragtay in wax dhib uu ka jira meesha si hadhow lacala haddii su-aalo meesha nagala weydiiyo aan maaragtay ugu jawaabi karno marka tii aan go-aansanay ayaa marka CEO-ga wuxuu ka mid noqday dadkii in auditka aan sameyno aan revenue ka mid noqday marka anaga marka waxaan isweydiinay in muxuu qaranayaa ninkan muxuu diidan yahay inaan auditkan aan sameyno sababtoo ah haddii wax walba sax loo sameeyey muxuu diidaya marka anaga su-aalahaas aan isugu weydiinay marka waan ku adkaysanay in auditka aan sameyno qarashkii ku baxay doorashada maadaama qarashka aad u badnaa si aan u fahanno in xoolaha qarashka ku baxay meesha in si sax loo isticmaalay in kale marka adi tii baa maaragtay anaga muran naga dhexdhe guddiga doorashooyinka ka dhex abuuray sidaa darteed kuwa hadda meesha ka baxay waqtigaas waxay la safteen Chilobakia ay la safteen oo ay leeyihiin aan la sameynin auditka aan la sameynin marka anaga waan ku adkaysanay auditka in la sameeyo sidaa darteed si aan u fahanno wax walba sidii u dhaceen adiga marka saasay ku baxeen ayaga markaan ku adkaysan waxay dhaheen idinkaas waxaan loo joogin aad gelahaysiin sidaa darteed adiga way ka baxeen meesha inay iyaga iskood uga baxeen inay ka baxa la dhahay war uma hayno laakiin adiga way ka baxeen saddex baan kusoo harnay saddexdaani meesha kusoo harnay waxaan go-aansanay in aan guddiga oo dhan aan maaragtay siduu u shaqaynaya aan dib u habeyn ugu sameyno maadaama doorashadii aan la soo galnay aan soo fahanay waxyaabaha sida doorashada loo qabanayo aan fahanay post election ama doorashadu markii laga baxana aan sameynay evaluation ama baaritaanka oo doorashada sida loo qabtay marka waxaan go-aansanay in guddiga aan maaragtay dib u habeyn ugu sameyno go-aankaas aan marka aan ku dhaqaaqnay anaga soo guddigii baan maaragtay dib u habeyn ugu sameynay processki directorate ilaa sagaal directorate bay qabaan directorate kasta habraacooda may laheen oo procedure ma laheen marka guddiga waxaan go-aansanay directorate kasta inay samaysato procedure manual
marka tii baan ka shaqeynay ilaa hadda 9 director kasta waxa leedahay habraaca shaqada ay u qabanayaan diyaar u ah. Kadib waxaan dib u eegnay haddana systemka oo doorashooyinka lagu isticmaalo qalabka IT-ga tiina marka adiga waan habeynay si fiican baan iyadana u hagaajinay processka doorashooyinka waxaan hagaajinay ilaa iyo 16 manual oo kala duwan oo habka oo doorashada loo qabanayo. Marka adiga shaqo weyn aan gudaha aan ka qabanay staffkii maaragtay aan isku nidaaminay si ay maaragtay shaqadooda ay u soo bixi karaan. Marka adiga 3 sano ee kaliga inaan ahaynay hawsha san qabanaynay oo maaragtay guddigun baan xoojinaynay aan hagaajinaynay guddigiisa taasna waan ku guuleysanay. Marka inaad noqotaan adiga mowlo dadka kusoo haray Wafula Chebukate tren noocee ahay idin gelinaysay intaad maxkamadda go-aankeeda aysan ka gaarin waqtigaasi sida kuu ahaa horta? Marka horta saan ku sheegay 3 baan ku ahaynay guddiga doorashooyinka in muddo maamulkiisa 3 kala hagaysay. Kooxdan kale 4 waxay nagu soo biireen bishi 10-aad sanadkan soo dhaafnay 2021 soo nagu soo biireen. Marka badidooda adig kulligoodana dad oo doorasho khibrad u leh ma ahan. Sidaa darteed marka waxaan nagu khasabtay in aan training badan aan gelino dad badan oo gudaha waddanka iyo dibaddiisa baan ugu yeerno si ay maaragtay u fahmaan. Marka adig kulley in muddo waa isla shaqeynaynay oo hawlihii baan isla wadnay. Komitiyaalkii markii hore aniga 2 komiti oo muhiim ah ayaa isku hayay. Komitiga ICT-ga maxaa doorashooyinka ICT baa la isticmaalaa sida sharcada waddanka ay dhigayso. Tii marka aan gacanta ku hayay 3 sano actually from 2017 anaa gacanta ku hayay ilaa iyo October last year. Wax badanna waan ka qabtay oo maaragtay waan ka bedelnay. Komitee kale aan aniga gacanta ku hayay election operations maanaa guud ahaan habka electionka loo qabanayo. Marka 2 guddi aan isku hayay marka nimankan ay nagu soo darsameen ama dadkuwan markay nagu soo darsameen komitigii ICT-ga aniga guddoomiyaha ka ahay aan ku wareejiyay mid ka mid ah iyaga. Adi marka maadaama uusan fahansaneen still aniga unbaa haddana ka ahaa advisor u ahaa oo maaragtay kala hagay hawlaha. Marka kuma sii daynin waan la shaqeynayna waana isla shaqeynaynay inta badana. Marka doorashadii dee way qabsoontay sidiin ugu talagalnay uu qabsoontay. Marka waxaa farqiga meeshuu ka yimid ama isfahamin darada meeshay ka timid waa markii natiijada kama dambeynta ay soo baxday. Natiijada kama dambeynta waxay soo baxday 15 doorashadan 9 August ay dhacday 15 August ee natiijada kama dambeynta ay soo baxday. Waqtigii oo natiijada la isku dadaraayay oo la ururinayay waa wada joognay. Waad aragteen ayagoo natiijada qaar television ka akhrinayo. Marka wax cilad oo dhex yaalla maynay jirin. Waan wada shaqeynaynay qayb bay ka ahayn howlaha oo processka taaliga qayb bay ka ahayn. Ilaa markii laga reebo waqtigii natiijada kama dambeyta ay soo baxday. Annagana maadaama guddiga aan u shaqeynayno guddiga ma ogeen natiijada kama dambeynta. Si aan ku ogaan karna waa ma jirin sababtoo National Tally Center-ga natiijada madaxweynaha waxaa laga rabaa in returning officers-ka ay keenaan natiijada oo physical-ka warqadda inay keenaan la rabaa. Markii la keeno process dhan oo meesha tally center ka socdaa jiray oo lagu eegayo natiijadaas inay sax tahay iyo in kale. Processkaasna dadka u taagnaa madaxweynenimada dad ayaga ay u xil saarteen meesha joogeen oo verificationka ka qayb galay. Marka processkii waa isla wada sameynay anaga oo guddi ah waan kasoo gudubnay natiijadii baa soo dhammaatay. Annaga markii dambe 15 baan ogaanay natiijada kama dambeynta oo nin walba intuu helay.
هذه مركا هي وحدة عادي إن أيجا عندنا وجنجيرين ونتيجة سدي أي أصاب بحدي أي سدي أي فيلاين أنا نقولين أنا غير مركو حندا أنا قفان وعبيلي نمجرين قفان لجرنا أما عن تاجيري نمجرين نتيجة سدي أي أصاب بحدا أمبانون كور سوقيني نتيجة سدي أنا أصاب بحدي ما دام عطسي دادوينا ودنك كينيا وسانيا هي وإن عطسي بتحقيلنا تحقيلنا أو تذكر رابطان كودي وإن عن مارتي عن شاعنا إيو ما يحل بدلو هذا مرك ماشي أسكو قباني أو نسكو فهمي ويني مرك عدا عدا دبو ويكتو ما دام عد كده واجسي إن أي شقدة يكعز بها أين بيجي طبنا دا 2020 أي مالين قوان كي قاتن جوليانا شريرا يكوح دادي ما فهن دردان كا قاب الدور شد الله قوانا أما دين عايلة جرينو تاسيا كينيسا إن قوان كاسي قاتان كل ارتفاعن درسة مجرين سابتو بروسس كدن واسل سمينين وان فهن سنعين سيدي وحلو سمينين وحاون لديه كراون وحالاقي يابا إن اي اي رابطان قوني اي لحاين oo ay fursadi in ay qofkii ay ayaga taageersanayeen inay wax u qabtaan ay u suurtoogi u suurtageli waysay sidaas inay sababta dhici karto inay maareeyaan natiijada diidan oo dadkii markii hore meesha laga yaabay la imaaday ayaga in hadhow ay eedaan waxay dhahan waxba nomaad qabanin in sida darteed ay maarayta natiijada oo hore maadaan si aan hadhow loo eedin waxba nooma qaban loo dhihin waxna waxa inay taan u maleeynaa waa gartay dhanka iyo gabagabada barnaamijkeena ku sii saqayna contract-ina bisha koowaad aan u maleeyna sanad soo socda ama bisha labaad meel ay dhamaan doonta bisha koowaad dhaxdeed ay dhamaanaysaa maxaa ku qorsaysan xaqeed aadi doonta wallahi ilaahay baa og aniga waxaan aaminsanahay wuxuu ilaahay calafku ilaahay oo qoray inaan seegaynin marka wax ilaahay ay qoray baan ka warsugaya waxa aad si qorsheysay ma lahan kulli aan hadda jaamacadda waxaan uga soo baxay fasax inta hadda aan ka maqanahayna fasaxan kuma qana marka fursad aan haysto waa inaan jaamacadda idu ku laabto waa kartay waa option ku furan waa option ay furan wax kale oo kafsi fiican hadii imaadaanna waa ahlan wa sahlan waa kartay dhanka iyo bishii toddobaad aan filay sanadkan xilli doorashada deer goorgeeda lagu jiray wareysa citizen tv siisa waxaa tiri haddaan ogaan lahaa IBC inay saanay tahay shaqada ma soo xusan lahayn weli fikraddaasi ma habisan tahay qatarta ay leedahay in IBC loo shaqeeyo wax naga fasi bal horta aniga de markii hore waxaan u maleynayay meel oo nidaam kala dambeyn iyo maaragtay tixgelin dad kala tixgelinaya inay tahay laakiin maadaama aan la macaamilayna dad siyaasi ah waxaan fahmay dad siyaasiinta waddankan inay tixgelin lahayn oo nin waliba hadduusan guuleysan waa in sabab uu u guuleysanin inuu dadka u sheega macnaha dimuqraasiyada wadamada kale ee Yurubta ama Mareykanka wadamada horumareen waxay ku saleysan tahay qofka inuu aaminsan yahay in hadduu tartan galo uu guuleysan karo ama laga guuleysan karo oo labadaba uu diyaar u ahaada laakiin waddanka hadda aan ku noolnahay qofku wuxuu tartan u galaa inuu guuleysto maba dhihi kartid waxaad ogsoodna waayna dhacdaa qof aad u jeedo inuu waxba helaynin aabeen iska dhaadhicinayo kule aniga moogtay 4 saac aan guuleysana oo subaxnimo waxba ay ka jirin marka dadkii waxaad moodaa dimuqraasinimada inay weli uu yara bislaanin oo dadkii guddigii shaqada hay aan ixtiraam weyn loo haynin oo qof walba uu maarati xoog iyo amar wax ku marsan rabo marka taas darteed waxaan u maleynayaa in meel marka hore inaan soo hadaan ogaan lahaa inay saa tahay waa duurkeeda iska joogi lahay waa sidaan kuu sheegay mashruuc oo 600 milyan ay diyaarsanaa oo miiskii saarna muddo dhan aan kasoo shaqeynayay oo aan maaragtay soo difeen gareeyay oo diyaar ahaa marka waa kulley ita qaylidan iyo qalalaasan maba soo dhaxgalileen laakiin haddana regret ma lihi oo sababtoo ah intii aan meeshii yimid waxaan isleeyahay wax weyn baan guddiga doorashooyinka aan ka qabtay
khibraddi aan u lahaa ee maamulka ee jaamacadda aan lahaa ayaa meesha la yimid. Waxyaabo badan oo ka khaldanaa guddiga doorashooyinka ayaan isleenahay inaan saxay. Marka taasna waxaan u maleynaa waddanku may u tahay faa'iida. Waa gartay dhanka mashruucaasi maxaa tiri, maxaa lagu qaban lahaa mashruucaas? Wuxuu ku saabsanaa in food security program oo la isticmaalayo training. Waxaa maalgelinaysay bankiga dhexe, World Bank-ka. Waxaa mashruuca uu ka koobnaa in maaragtay training loo fidiyo arday heerka masterska iyo PhD-ga. Ardaydaas oo ka imaaneysa gobolada dhan, wadamada dhan oo geeska Afrika ay ka imaanayaan. Waxaan uga talagalnay in khaasatan wadamada oo kasoo baxayaan dagaalada, in oo dad khibrad leh ay wadamadaas yeeshtaan oo macnaha wax soo saarka oo dhinaca cuntada ka kabi kara. Marka mashruucaas markaad aad adiga hogaaminayay, markaad IBC maada ma la joojiyay ama may lama joojin? Ninaan wada shaqeynaynay oo aniga naibi ahaa igu ku xigeenay ahaa ayaan ku wareeji in muddana maaragtay waan la shaqeynayay, macnaha advice baan siinayay maadaama proposalka aniga aan qoray, defensekiisana aan maaragtay dhowr meelood aan kaga difen gareey. Marka waana caawinayay in muddo, laakiin programka uu socday hadda waa gabagaba sanadkan soo dhammaaday, soo dhaafna dhammaaday. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan wajeer iyo qoyskaaga qoyskeena mar aan ku laabto. Qoyskiini mise xubnoodaad ka koobnaa daruurta? Anaga famil ahaan waa laba rage iyo saddex dumar aan. Haye, adiga marka wajeer baan ku noolnahay. Adiga marka nambarkeed ku jirtay? Aniga nambarka dhexdhexaadkaanahay. Waa gartay. Marka wiilaa ka horeeya ama? Maana gabar aa noo horeysa. Haye. Wiilaa ku xiga, anaa ku xiga, laba gabdhood ay yar. Iyagana sidoo kale ma professoryaal ama? May, wax professor kaliya ka jira. Marka gabdhaha waa la iska wada guursaday, wajeer ay degan yihiin, inta badana wajeer ay Kirifta kala degan yihiin. Yarka walaalkeena wuxuu ka shaqeeyaa dowladda oo countiga wajeer, wuxuu yahay director oo livestock countiga uu ka yahay. Marka waxaa tahay qofka ugu horeeya oo qoyskeeni wax u bartay oo jaamacad kasoo baxay, noloshii maxaa iska bedelay? Jaamacad kasoo baxay maaha, jaamacad walaalkay jaamacad uu kasoo baxsana, laakiin heer oo PhD aanun baa qoyskeena. Markaad wax shaqo aad bilowday qoyska, marka hore waxaad noo sheegtay in qoyska danyaraad uu ahaa, gacan maxaad kasoo geysatay? Intii aan karaankeyda waan maaragtay caawinayay waalidkeyda, wajeer ay iska deganaayeen, khaas ahaan magaalada Giriftu. Markii anaga aan iskool aan yara weynaanay, waxay iska noqdeen reer gura. Magaalo iyo baadiya u yar u dhexeeyeen, xoolaha baadiya u joogay, marna baadiya iska aadeen, marna magaalada. Aday markay daa noqdeen, magaalada Girifay wada joogeen. Magaalada Wajeer baan guri uga gaday inay kusoo wareegaan aan rabi. Marka adiga haddana waxaa lagu yiri meel xoolo kusoo xaruunaynin ma imaan karna, Girifta inaan iska joogeyna, baadiya aan ka warqabna. Marka adi meeshii baa maaragtay guri fiican uga dhisay, biyaha usoo jiiday. Aday marka meesha iskaga noolaayeen. Marka aday aabbeyley naxariisto 2015-kii ayuu geeriyooday. Marka hooyadee baa ciidaba da-aya joogtaa. Marka hadda Girif iyo yarka walaalkay xaafadiisa oo Wajeer ay u dhexaysaan. Waa gartay Nairobi maadaama xoolaan kusoo xaroonayn weli wallahi laba jeer may imaatay, waa ma jeclood dadka oo da-de meelahan oo maaragtay bulshada aan lahayn oo iska go-doon camal ay ku noqonayaan. Marka ma jecla, adi waa imaani karaan hal sitimaan laba usbuuc meelahaas inay joogaana dhici karta, laakiin ma jecla meelahan bulshada lahayn oo dad lagu faalaleynin ama qaraabo aan la arkaynin, ma jeclo. Anagan waxaa iskaga baranay nolosha noocaase, ayaga lama qabsan karaan. Marka inta badan adi anaa u tataga. Waa gartay su-aalahan jawaabo kakooban aan kaga rabo inaad isiiso. Ugu horeyn, Professor Cabdi Guuliye, waqti free ah ma leeyahay, maxaanu ku qabataa? Hadda horta inta guddiga aan ka shaqeynay mostly howlahayda, maadaama aan guddoominayay howlo oo aada muhiim guddiga doorashooyinka uga ah, inta badanaa waqtigeyda badan meelahaas aan gelinayay. Inta kale waqtiga aan firaaqo helo, adeega booqasho, saaxiibada dibadahaan aada aado, amar aan shaqo u aada iyo mar kaleba,
I like nature, you know. Hadii aan fursad u helo park aan iska aadaya, you know, inaan adiga meelahaas aan waqtiga ku qaata. Kubadan ciyaaraha kooxa waxa taa garto jira. Kubad migmeli yani. Yani I'm not a fan. Sax. Marka hadii aan la kulmo iyadoo wax la ciyaarayo waa iska fiirsanaya, laakiin kooxan taageeran ma laha. Waqtina kuma dhumiyi in aan maaragtay programka la socdo oo yaa ciyaaraya weekan iyo bishan, waxaas waqti kuma dhumiyani. Kooxa kartay falsafadaada nolosha maxay tahay? Oo eh iyo philosophy. Aniga noloshayda waxaa waaye wixii aad samaynayso do it to the best of your ability. Wax kasta oo lagu dhiibo sida ugu kartida badan oo aad shaqsiyanaas u qaban karto u qabo. Midda kale, dadka kulli la macaamil si oo sharaf leh, you know. Midda kale, aniga sheekooyinka badanaa kama qayb galo, fadhi ku dirir badanaa kama qayb galo. Waxaan aaminsanahay sida diinta islaamkana farayso, haddii qowl oo sax aadan qofku wax u sheegayn ama macnaha wax oo qowl oo qofku faa'iido u leh aadan u sheegaynin, inaan iska aamusto. Dadka badanaa waxay u arkaan qof aamusan oo hadlaynin, laakiin haddii wax muhiima oo faa'iido leh aad tahay waa ka qayb qaataa. Inta barnaamijka socday ereya carabiga aad tatuureysaan u jeeday, ma carabiga soo baratay ama diinta islaamka iyo barashadeeda? Maya, diinta islaamka waxoogaa intiin ka bawsaday waay, carabiga saas ma soo baratay. Waa gartay dhanka iyo khibradda noloshaad ka dhaxshay oo aad hadda is leedahay, waxaan anaa soo arkay khibradan u leeyahay sameeye bulshadaad ugu dardaarmayso maxay tahay? Ta waxaa waaye waxbarashada in horta lagu dadaalo muhiim weyn. Sida hadda aan arko bulshada Soomaalida, natiijooyinka marka ay soo baxaan oo imtixaanaadka, inta badana goboladeen way ugu hooseeyaan. Markaad fiirisana, dadkii waxay isku howle gelinayaan inta badana in iskoolo la dhisoon, laakiin derbi meel laga taagay faa'iido ma leh. Ilmo lagu xareeyay ilmahaas haddii waxbarashada ay tayo laheen faa'iido ma laha. Waxaan dhihi lahaa aniga beddelka derbiyo meel walba laga taagi lahaa, kuwa hadda dhisan tayadooda hala hagaajiyo, manaa qualityga waxbarashada hala hagaajiyo. Midda kale, dadka daacad ha loogu shaqeeyo meel kastoo la joogo. Awal waxaan dhihi jirin anaga waa nala gacan bidixeeya, dowladda dhexe waxma nama siiso, laakiin hadda waxaana soo maray 10 sano oo lacagtii abid ugu badneed ayna soo martay sidii aan xorno intii aan xorno qaadan. Marka hadda haddii aan natiijahan wixii kasoo baxay aan fiirinan wax hadda weyn oo lagu qanca ma laha. Marka dadka waxaan dhihi lahaa bal wixii hadda dowladda dhexe ay ugu soo talagashay dadkeenna in si wanaagsan loo isticmaalo, boobka ka jirana laiska ilaaliyo, sababtoo ah lacagta waxaa loogu talagalay adeega bulshada dadweynaha. Marka dadka inay taas ay fahansanaadaan had iyo jeer. Midda kale, Soomaalida inta yar hadda aan guddiga aan joogay waxaan ka fahmay dad oo maaragtay zaid isu ficla inay yihiin. Ficilka zaid waaye, xataa doorashada wax laiskugu laayo ficilkaasaa sabab waaye. Marka waxaan dhihi lahaa dadkii in maaragtay walaalnimada ummadda Soomaaliyeed la muujiyo, dadkii kalsooni laga dhex abuuro, qofkii mas-uul noqdan uu ogaaday inuu masquul oo mas-uul uu reerkiisa uu ahayn oo mas-uul ummadda dhan oo Soomaalida iyo dadka meeshaan wada deganahay ay mas-uul u yihiin, si qofkaas hadhow berri markuu qof dooranayo uusan qofkiise u daba istaagin. Maya, haddii uu ogyahay qofkii meesha loo dhiibo inuu hadhow cadaalad faraayo ama uu samaynayo, micno ma lahaanayso qofka inuu qabiilkaada noqdo iyo in kale. Waa gartay su-aashaas rabay inay ugu dambeyso barnaamijka, laakiin su-aal kale ugu soo dhacday, intaad waxbarashadaad ku jirtay qof role model ah aad ku dayato ma jiray? Role modelkana kaalin noocee ayuu qofka uu ka geysanayaa waxbarashadiisii iyo dhanka iyo khibradaha nolosha uu ka helayo iyo weliba dhanka shaqada hadaa la dhahaba? Waa iska jiraan dad oo maaragtay aan islahaa macnaha sidii wax u sameynayaan aan islaha waa wanaagsan tahay. Siiba anaga muslim markaan nahay role model waan qabnaa, nabigeena noogu filan, uma baahnin role model kale. Macnaha habku wax noo baray noloshiisii
taasaan naga kafinaysa inaan maaragtay role model uu noo noqdo muslimiinta dhan ee Soomaalida khaas ahaan waxaan dhihi lahaa ma la saa noogu filan ba role model macnaha haddii ay ammaanimo tahay wuuna baray haddii ay maaragta kala dambeyn tahay wuuna baray haddii isjecel ay tahay wuuna baray marka ani waxaan dhihi lahaa asaga ha noo noqdo dadka muslimiinta oo dhanna asaga muslim ha u noqdo nabigeena ha noo noqdo role model aanu ku dayano asaga wax taye dayasho kaga mudan malaho qof kale shaqsi uu jiro I think that is the best role model we have is mashallah waxaa qofna xantiisa ma mooga waxaa waad saleedahay siyaasinta ugu badnaadeene waa lagu xataa oo suuqa ku jira maxay yihiin walaa ma garanay waxay idhaahayaan kulli inta badana waxa la dhaawan door ninki Soomaali oo kursi waayo dhana waxay dhahaan guuliyay kursiga nibnaga naga lumiyay ama naga xabay soo taas waa iska caadi dad xataa anana qoonin oo inay xataa doorasho ku jireen baan ogeyn oo maanta iska heyaystan way iska jiraan oo dhici karta inaan maaragtay ay u sababayaan in aniga aan sabab u ahaa doorashada ay waayeen laakiin aniga wax dadka banaanka igu dhahaan ma garanayo laakiin I am who I am waa gartay maxaa jacaysha in lagugu amaano aniga waxaa in dadka sinaasha inaan dadka sinayo inaan been sheegin inta badana waa iska ilaaliya beenta siiba haddana ballan ku macnaha dadka ballan oo been ah inaan dad u qaado waa iska ilaaliya inta badana ma jecli qofka haddii waxaan sameyn karin ma sameyn kariyaan marka waxa u malaynaa Soomaali badan inay dhibsatay taas iyada sababtoo ah waxay jecelyihiin qaadbo ninka beenta u sheegay ay jecelyihiin laakiin waxaa laga yaabaa dad qaar inay dhahaan ninkan waa is unfriendly you know qof strict waaye inay dhahaan laakiin taas waxa waaye ma jecelyaani qof inaan been u sheego ama aan ballan been ka qaado marka waxyaabahaasan iska ilaali inta badan ugu dambeyntii gabagabadii aan soo gaarnay talada ugu dambeysa aad bulshada Soomaaliyeed ugu tagay bulshada Soomaaliyeed haday noqoto habeenka haday noqoto culimada haday noqoto siyaasiyiintii ama dhalinyarada waxbarashada ku jiray hal talo oo nabad aan facdo aad noogu dardaarmayso maxay tahay Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmin lahaa in midnimada aan ka shaqeyno sababtoo ah waddanka hadda sidoo muuqdo waxaa wax lagu qaybsan doonaa badnidin ama natiijada codaynta hadhow aad keeni kartid iyo wax lagu qaybsan doonaa waddanka sidoo yahay sida hadda muuqata marka waxaan is dhiilaa haddii ayaga Soomaalidii ama dadkeenii hal dhinac ay maaragtay focus kooda uusan ahayn ama isla wada jirin ama dhinac isu raacaynin codkoodii wuu yaraan quwadoodiina way yaraanaysaa marka waxaan ku gobaabin lahaa in dad ismaqla ay noqdaan danta guudna laga shaqeeyo sababtoo ah danta shaqsi in danta guud loo baajiyo ma aha waa in aan aragnaa waddankan afartani dhowr qoomidood oo qabiila ku nool tartanka hadii jeer waa la geli doonaa haddii aadan nidaamsaneyn oo adinku codkiinu hal meel ku dhacaynin wax idin tixgelinaya ama waxna tixgelinaya ma laha marka Soomaalidu waxaan ku goobaabin lahaa in ay maaragtay midnimadooda ay ka shaqeeyaan waxyaabahan yaryar oo reer hebeli cid hebelna aan maaragtay ka gudubno danta guud aan fiirino hadda waxaan gelaynaa face oo boundary delimitation macnaha goobaha lagu codaynayo ayaa dib loo eegi doonaa inta badanana waxaa lagu saleyn doonaa population macnaha dadka inta cadadooda ay tahay marka haddii aan anagu hal meel kasoo jeesanin waxaa laga yaabaa in nala dhowaa dhow idinka dadkiina ma badna kuraasta hadda aad leedihiin oo ma qalantiin oo hadda kuraas nagala soo qaada marka waxaa loo keli lagu daafici karaa haddii dadki ismaqlayaan oo isku fikrada yihiin isku mowqif ay noqdaan oo maaragtay hal dhinac ay maaragtay iskala soo jeestaan marka waxaan ku gogorinaa adi jeer inay ka shaqeeyaan danta guud oo aanay danaha shaqsiga ama yaryar ee quuska ama qofka shaqsigiisa inay ka horumarin danta guud oo Soomaalida midda kale doorashooyinka inta badana Soomaalida way kala qaybiyaan xataa labo hal reer haddii kursi la dhex dhigo way sii kala baxaan
waan waan aragnay taas gaarisad ku arkaysa ama wajeerad ku arkaysa ama dheerad ku arkaysa marka taasna waxa waaye soomaalida sida ay u fahantay dimuqraadiyada ayaa si khaldan leh waxaa loo fahmay in qofku markaas la doorto wax walba asiga ama reerkiisa ay ku koobnaan doonaan ama wixii oo doorashadaas ku imaada hal reer kilaha ay ku koobnaan doonaan saase loo fahmay marka sababta loo tartamayo oo qabiil nin walba uu ordayo waa saas laakiin haddii la fahmi lahaa doorashada waa la wadagelayaa laakiin kii reeya waa annaga dhan oo noo adeegaa haddii taas ay dadka fahmi lahaayeen macnaha hadda isfahmi waayga iyo tartankan oo dilka marmar sababaya ma imaan lahayn waxaan culummadan waxaan ka codsan lahaa in waqtiga doorashooyinka ay maaragtay dadka waaniyaan ay wacdiyaan dadka la dooranayo qualitieska ama nooca uu yahay inay dadka ka dhaadhiciyaan si maaragtay dad taya leh ama quwad fiican leh ama waddanka wax kaga soo dhacsan kara si loo soo doorto.